Rahmanish here, ahoy! Aniye, YouTube Mr. Afun. In the tab, I'm doing some inini. How a one edition maninta sorto. Manuela, in a stabreje aro, mane, Manuel, mtsisin or tinto. Manuela, de decision, Manuel in a stabreje aro. Manuel, halisuli yerta. Yerta. Total tiano. Liwa hadun sorto tiri. YouTube ti ayu qoran muddo tiktok official ayu qoran social tihe wan yu faana anne inta no yu faana hamdi mahasan la isku qurxino san inta usocta abo natil qawi adimati tahsiidada no socda naagta lugu qawi wa banac banadiye tahsiidadna maxa ugu socotaana ina ku xuma dirtis ina waado ha umaleen walaalkay farxada ay tan badatiye inaa soo jeestay arwaamesh ani kan idib waali taadi naagna ma karo walaa soo biyoona madagay duuri bilake baby tudawu toro ariko in fiiri abdaktar ku ma fahmay af soomaali qul hadal haye tiktoro nikan laba sano kor aanu ku darnaagti mar walba ii soo dacweyna wax helada wiilka jabka wax meegi taraayo akta naag ka ween waa zaidan u qoqanta abaabo sasaabu sheego sanaagi gaban maxay ugu dareey adeerna fiyora wax la yeeshay maxaa waa majab dambaa noqotay majab dambaa adeero halahan waa lagu qaadan karaa halahan waa lagu qaadan karaa halahan waa lagu qaadan karaa laakiin halahan ayaa ku qaadan kar gacan soo gelin mar ilaahay ku dhaarshay adeero mamiya khalifa laga rabaa adina mili galo sidee iska daa adeerada ka dibani aabo ku la xojineenay qofta haano saas leeba tagay maxaa ka maqan maxalla wixii dadka dhan ka maqanaa iga maqanay iska soo fariisanay adi meeshan usdad me gaar u taa kaneetin isno ahay wiil waa wiil mayaka umuda yaka wiil waa maxalla meeshan turub maal dheelo ya kit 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 iya soo jeesaan ila hadal balaasaa ay meensa ul war mooya balaas ma si sheega hadwaye wax yar sheega haasnaay banaanku bax shaqale shahaadigu mashqiis diyaad dugaagii loo maalino xiraal ku waam Allah ma afqaayo an ma jiifi tacsan walween waasti tufku baa ya ku dirso waas maxaa ana abaaba qabni sawa qabni umurak soo adeeyay dirina madax shuban aasaraya ay qadilnaa oo isdijna soo na ku dira shaqana horu raaso inta tan ku furbaas oo kili kili warneysi xaniyo wax badan in waxaan nool imaad maxaa wax sameeynaa sameey kara Soomaali dadashada iyo shidi kara warnaga saax horiyadii dambana wax ka sheegne hadafi sheegi kara atayda joogso ika uudiyo what happened jaceel abtiyo kool ma goodla nag nag dhiga haay waqas belam goodla haye labadiin ayaa soo daandaansa amma go mujir in kan daraas xiskii dhawe ani dhaafil ma good lahan maanta yebariga hal biiq la u jeedaay oraa biiqo ariyad ku leedahay biiq abtiyo nin qal dafka eli ismoona gabadha kan nafta faruurti oo sokortiye idak idak baskil ge lugti soo shuqdiye adiga shuqina anuma ka shuqi khasaala lana u filan isk dag isk soo luway hadda sama ku haraani niyo adiribti soo buub hoy lama godle jokso biqi baskil soo taman